bismlahi wakafa salaamu ullahi calaykum ardada qiimaha iyo qaayaha waxdheerow waxaanu qaadanaynaa casharkii sagaal iyo kontonaad kaasoo ciwaankiisu yahay r dog ratur front gate artarde he would park until someone opened the gate. as the neighbors complained of the noise, my husband spent weeks training him to press his bow on the latch to let himself in. Rex soon became an expert at opening the gate. however, when i was going out shopping last week, i noticed him in the garden near. The gate this time he was parking so that someone would let him out. Since then he has developed another bad habit as soon as he opens the gate from the outside, he comes into the garden and waits until the gate shuts. Then he sits and parks until someone lets him out. After this he immediately lets himself in and begins parking again yesterday my husband removed the gate and Rex got so annoyed we have not seen him since Ardeya 10 kan wa 10 kisagal iyo you can seek to english book waidi so garcian rabul xisa kasakow bahda macallimiinta ee nabada waxbarashada haddaba intii naasia casharka la socotaa casharkan waxa uu ka sheekaynayaa a waxaana uu ku dhisan yahay ku noqoshada tennisyada in or out gudaha ama debedda ourdog bay leedahay eygeenna regx ee lagu magacaabo rex us to cid waxa uu rex fadhiisan jiray eygaasi outside debedda ama bannaanka ayuu fariisan jiray our front gate ganjeelkeena bannaankiisii and park waa uuna qaylin jiray park waxa weeye kaylada ama dhawaaqa eeyuhu ay sameeyaan every time wakhti kasta he isagu so wanted uu doonayo wakhti kastuu doonayo to come in uu soo galo into the garden beerta beerta dabcan gurigay ku dhex taal mar kastuu doonayo inuu soo galo beerta gudaheeda hewood park waa uu qaylin jiray antil ilaa iyo somuon qofi opent uu ka furo the gate ganjeelka ilaa iyo qofi uu ganjeelka ka furo ayuu dhawaaqi jiray eygaasi sther sidiiba darisku complaint off ay uga soo cawdeen the nois sanqadha ama shanqarta ay uga soo cawdeen my husband ninkaygii ayay leedahay anigu xaas mal xaas ma ahi oo la ima qabo laakiin haweenay qoraa ka ah buuggan baa macnihii waxay leedahay ninkaygu spend waxa uu geliyey weeks toddobaadyo ayuu wakhti ahaan uu geliyey wakhtigiisu toddobaadyo ayuu wakhti geliyey ayu, training tababaridda him eygaasi eygaasi ina in uu tababaro ayuu toddobaadyo uu geliyey muxuu u tababarayaa eyga wuxuu u, u tababarayaa tupress si eygaasi u riixo uu ugu riixo hisbow cijidiisii ama lugtiisii xaywaanaadka lugta ayaa u lug ah qaybta hore haddana waa u gacan hilibka iyo ugaadha iyo way ku qabsadaan iyo lafaha iyo geedaha iyo haddana way ku socdaan abuurka ilaahay weeye waxba kama sheegi karno ilaan anaguba beli aadan inaan noqonno dalabkeenna ma uusan ahayn laakiin rabbiga ayaa inoo dooray kan ugu sharaf badan unaga dhigo haddaba ee bow waxaa la yidhahdaa lugta eeyaha ama lugta libaxyada bisadaha dumadda mugulaasha had walba saad doonta dheh af soomaaliga amaba ee lugta sagaarada deerada iyo wixii lamidka ah ayaa waxaa la yhaaa bow waxaa jirta bow oo iyadu erey ahaan u dhow qoraalkeedu se ka duwan taasoo iyadu ah rukuucidda boe waxayna u qorantaa mida rukuucidda b oo for book ah o w marka aad leedahay -le. oo kale iboe anigu waan rukuucaa anprostrate waana sujuudaa foor waxaan u rukuucaa oo aan u sujuudaa may allah rabbigaygii yaa rab sidaasi <laughs> awgeed ourdog bay leedahay eygeena rex ee lagu magacaabo rex eyga diinta islaamka culimmadu waxaanu ka maqalnay in la dhaqan uh, karo oo ku ugaari karo hadi haddii rabaayad laga dhigto laakiin haddana waa najaas marar badan ourdog eygeenna rex ee lagu magacaabo rex us to cd waxa uu fariisan jiray outsi dbadda our front gate ganjeelkeena bannaankiisii and park waana uu qaylin jiray every time wakhti kasta he wanted uu doonayo to come into inuu soo galo the garden beerta markastuuu doonayo in uu soo galo he wold park waa uu qaylin jiray antil ilaa iyo somone qofi opent uu ka furo the gate ganjeelka asthe neighbory sidii dariskuba comblainta ay uga cawdeen of the noise dhawaqiisa ama sanqadha ama dhawaaqa ama buuqa eyga uu samaynayo weeye dabcan ayay leedahay my husband ninkaygu spent waxa uu geliyey wieks toddobaadyo ayuu geliyey training tababaridda him ayga muxuu u tababarayaa tobress si uu u riixo uu ugu riixo hisbow cagtiisa on the ldch aanjada laaj waxaa la yidhahdaa al gaanjada albaabada lasoo jiido ee marka la furaya ayaa laaj la yidhaahdaa bir kasta oo albaab leh oo gaanjo u eg ayaa lagu macneeya laaj waxay leedahay my haspand ninkaygu spent waxa uu geliyay weks todobaadyo training tababaridda ayuu todobaadyo geliyay him aiga laakiin et maxaa loo dhihi waayay xayawaan kastooo it cumo qaato garaamar ahaan rnown

my haspand ninkaygu spenti waxa uu geliyay wiks toddobaadyo ayuu geliyey training tobabarida him isaga xataa waxaa jira a e isagu asxaabul caaf la galay oo la sheego inuu jannada geli doono dadka diinta islaamka ku xelleel ee loogu haaraan galo diinta ay sheegaan laakiin isaga xataa haddaan isticmaalayo anigu him ma dhaheena it ayaan dhihi lahaa sharciga luuqadda darteed my husband ninkaygu spent waxa uu geliyay weeks toddobaadyo training tababarida to him aygaasi tobress hisbow s si, oo afkiisaasi uh, waxaan dhihi lahaa lugihiisaasi uu ugu riixo on the lunch gaanjada albaabka tolet himsef tlet to si nafsad ahaantiisii ay ugu fuddto tolet si ay ugu fududaato himself

rex rex aga la leeyahay suon durbadiiba markii la baray sida albaabka loo furo became wuxuu noqday baa la yidhi an expert qabiir ayuu cad wuxuu qabiir ku noqday opening furidda the gate ee ganjaalka howeve si kastaba ha ahaatee weyn goortii it ee aan bannaanka ama debadda aaday aan u aadayay shoping dukaamaysi markaan debedda u aadayay last week todobaadkii lasoo dhaafay si kastaba ahaatee goortii aan toddobaadkii lasoo dhaafay bannaanka dukaamaysiga u aadayay ayay leedahay aay anigu noticed waxaan ku mashquuliyey him isaga in the garden beerta notice eregaasi macnihiisu waxaa weeye mashquulin waa lagu macneeyaa marna waxaa lagu macneeyaa wargelin haddaba i noticet him isaga waxa aan ku mashquuliyey inthe garden beerta beertaasoo niyar u dhow the gate ganjeelka u dhow baan ku mashquuliyey this time wakhtiga kan oo uh, aan beerta ku mashquulinayo bay leedahay he isagu so, was parking waa uu qaylinayey sow dhad wuxuu u uh, qaylinayay in someone qofi would let him uu ugu fududeeyo out bannaanka macnihii inuu qofi Ka he, eh, he, am, eh, u fududeeyo siduu bannaanka ku imaan lahaa buu u qaylinayay ee guduhu ku jira aga ins ilaa iyo t wakhtiga wixii ka dambeeyey h ag amag sdvlopd waxa uu horu mariyey wuxuu ka yimaaday dlmntdoicot ama devloped countries wadamada horu maray markaa leedaha marka hei isagu has developt wuxuu kordhiyey weeye so soo kordhiyey another kale baad xun habit dhaqan ama dabeecad xun ayuu soo kordhiyey eigi asun as isla markii he isagu openes uu furo maxay tahay dabeecadda xun ee eygu la soo baxay asun aas islamarkii he isagu openes uu furo dagaid ganjeelka islamarkii uu furo from uu ka soo furo the outside dabadda ama bannaanka markuu ganjeelka uu kasoo furo he eegii eegaasi a he isagu camis wuxuu yimaadaa into the garden beerta ama darjiinka gudaha ayuu yimaadaa an weites wuxuuna sugaa antil ilaa iyo the gate ganjeelku shatis uu xirmo ilaa iyo ganjeelka uu xirmayuu sugayaa waayaa then kadib hasuge he citis wuu so fariista and barks wuuna qayliyaa antil ilaa iyo someone qofi lets him haddana uu ugu fududaynayo out bannaanka ilaa ii qofi bannaanka in uu macnihi u baxo macnii ilaa ii qof bannaanka uu ka saaro guriga uu ka saaroo bannaanka uu geeyo qaylin after kadib this tani kadib marka

an bigans wuxuu bilaabaa barking again mar kale inuu qayliyo bannaanka sidai loosoo furo waa la baray gudihiina uu qaylin wuxuu doonayaa inuu qofka furo yesterday shalay my haspand ayay leedahay aya saygaygii ayaa removed waxa uu saarayba the gate ganjeelkiibuu saarayba maxaa derisna loogu qaylin gurigana loogu qaylin gudihiisi iga fur oo iga fur

tmarka isku soo wada duub our dhog eygeena rex rex la leeyahay usedto sed waxa uu fariisan jiray outside bannaanka ayuu fariisan jiray our front gate ganjeelkeena hortiisii an bark waa uuna qaylin jiray every time waqhti kasta he wanted uu doonayo to come into inuu soo galo the gardan beerta he woodbark waa uu qaylin jiray antil ilaa iyo someone qoffy opent uu ka furo the gate ganjeelka as the neigbors complained of sidii ay deriskaba uga soo cawdeen thenoys shanqarta my haspand ninkeygu spent waxa uu geliya weeks todobaadyo training him tababaridiisii to, to press hisbow si uu cagtiisaasi uu ugu riixo on the lanch gaajada e uh, to let himself in si uu gudaha ugu galo rex aga la leeyahay soon durbadii became wuxuu noqdayx qabiir ayuu ku noqday at opening the gate furidda ganjeelka however si kastaba hatee when gort i was going aan aadayay out banaanka shoping dukaamaysi aan dibadda u aadayay last week todobaadkii lasoo dhaafay ay noticed him isaga waxaan ku mashquuliyey agii in the garden beerta niyar taasoo u dhow the gate ganjeelka thistime waktiga canhigos parking waxa uu ku qaylinayey waa uu qaylinayay sowdad wuxuu u qaylinayay in someone qofi would let him out uu debadda u saaro sinsthen ilaayii markaasi wixii ka dambeeyey he hehes developt wuxuu soo kororsaday another bad habit dabeecad ama dhaqan aad u xun asoon as, as islamarkii he openes uu furo the gate ganjeelka from the outside uu bannaanka kasoo furo hecamis wuu yimaadaa into the garden darjiinka ayuu yimaadaa and waits wuxuuna sugaa una sugaa antil ila io the gate shats albaabka uu is xiro then kadib he citis wuu fariistaa anarks wuuna qayliyaa antil ilaa iyo smon qofi lets hep out uu banaanka u saaro after this tani kadib marka intaasoo qarbudaadah kadib he isagu immediat durbadiiba lets himsef in guduhu soo gala anagns barking agan haddana islamarkii qayluu bilaaba banaanbaxaaa yasarday shalay my husband ninkaygu removed wuxuu dibba u saaray the gate ganjeelk anrax rasna god so anoid aad buu xanaaqay we anot sn him aynan weli arag soomaaliyay mukay geedaha laga yaqaan wixii miisaan iyo miir qab meel loo dhigana muran maba ka yimaado ma isleedahay haddii soomaalida meel walboo ay e joogto rafaadsan iyadoo khibrad u qaadanaysa wixii lasoo maray casharo ka baranaysa dhibaatooyinkii lasoo maray eegaysa waddamadii burburay qaarkood in ay ku tageen dunida la waayey taariikhihii hore marka dib loo raaco iyo e sida hadda macnihii xaalka aan ku sugannahay xuduudaheenna dheer sunta lagu xabaala oo cid xifdin kartaa aysan maanta jirin yaa iyo xeebeheenna intaba la yska boobayo sababtana anagu aanu leenahay oo anagu aan isdilayno ma isleedahay haddii aanu mukay geedaha laga yaqaan wixii mirqab iyo miisaan meel loo dhigana muran maba keenaan haddii annagu aanu heshiinno si miir qab leh aan u heshiinno isla markaasna wixeenni aanu ku heshiinnay meel ku qoranno si ilaahay la og yahay walaaltinimo iyo soomaalinimo leh oo aan laysku xadgudbin si kastoo loo heshiin kara dalka loogu noolaan karo geeljire geele waa uu wada jirtaa uuna kala jirtaa xitaa iyadoo la marayo daliilkaasi inay u muuqanayso ama ay, so ay akoon tahay in aanu miirqab wax meel u wada dhiganno r waxa weeye fahan gaaban weeye anser ka jawaab baa lagu yiri thisqueshon su-aalahan inot morthen waxaan ka badnayn aid ward sideetan eray way sababtee ayaa dhidh awardhoog eygeenna rex rex la leeyahay us to sit uu u fariisan jiray utsi dibadda te ro ganjeelka bannaankii anpark uuna u qaylin jiray sowdad that... waxaanu odran karnaa ourdog eygeena rex rex la leeyahay usto ct wuxuu u fariisan jiray outside dibadda the, the frontgate ganjeelka so that... banaankii wuxuu u fariisan jiray sowdad si someone qofi lets him uu ugu ogolaado in inuu gudaasi qof ugu fudeey inuu macnihi gudaha galo labo did my husband ayay leedahay ninkeygu train ma tababaray him aga to open inuu furo the gate gangelka himself inuu nafsadiisa iska furo ornod mise maya has rex rex developtm wuxuu soo kordhiyey another badhabit dhaqan xun ornod mise maya eva senis ayaad isugu xidhaysaa way sababtee ayaa daas he bark uu u qayliya haweyn goortii he is in the garden uu beerta ama darjiinka uu joogo sowdaad baad so, isugu xidhaysaa afar daaci si let himself nafsadiisii miyuu in gudaha galaa aftarka dib dis tani markii la baray weeyaane ornod mise maya daaci si, isagu back ma qayliyaa antil ilaa iyo somon qofii openes uu ka furo the gate ganjeelka agayn mar kale ornod an baad so, isugu xidhaysaa shan haas my haspand ninkaygu removeto ma iska saaray the gate ganjeelka ma saaray ro emay hsrex arex la leeyahay disard ma la waayay rod msemay bad so isuguxirs cmosit waxaa weeye curin weeye rit qor baa laguyiri two or t sentenes labo ama saddex jumladood qor using adigoo isticmaalaya the ids given billow fikradaha hoos lagugu siiyey myhasband ninkeygu but the gate ganjeelkii ayuu mai dhigay ama taagay bag dib buu u taagay dh kept itlockd wuxuu ku ilaaliyey xirhid dsh rex retan rex uu soo noqday dash delighted wuu farxay at fest markii ugu horreysay dash couldnot open murma uusan furi karin dagate ganjeelka dah dissatisfied kuma uusan qanacsanayn dh disapperd dhuuntay waa uu tegay tusaale haddaan qaadana shaqadan adiga ayaa iskaleh laakiin waxaan isagu xidi karnaa tusaale my haspand ninkaygu bay leedahay but waxa uu taagay thegade ganjeelkii bag dib buu u taagay ep wuxuuna ku xiday itdd i afil bu ku taaga thrrexna ritaanta uu soo noqday ganjeelkii markuu yimaaday

Uh, lettr writing warqadda sida loo qoro how wood the following apbel sidee bay u muuqanayaan ama sidee bay u muuqan lahayd waxaa soo socday uga muuqan lahayd ineletta warqad dhexdeeda agost augost kowdeeda fdecember december saddexdeeda julys bisha julaay ee todobaad la saddexdeeda labadeeda افنيو حوالي الله تضع بلايس وماشا ستريت ووضادة لندن وعرق انجريس كعاسمة ايست سنترال فور ايست سنترال فور ماشا ليلة دا. اما أفر. لكن أنج بنت معنى qardho ama bandarkaasin ama boosaaso garoowe ama mudug qeybaheeda waqooyi ilaaho buryo qab ama intaan boodo maan hargeyso aado gacan libaax iyo awdal bowr ama baki togdheer iyo beraberaa burco maan sool iyo sanaag intaan tago ceerigaabo waddadeeda tilmaamo ama intaan soo boodo mudug bacaad weyn iyo camaara kaydaro iyo baraago intaan soo baxo cadaado maan sheegto oo galgudud cel buur intaan ka soo baxo hiiraan gobolka shabeellaha hoose yaa shabeellaha dhexe galmudug kasoo boodo kalxantii xamar hodan iyo karaan iyo wardigley dinele yaa madiino iyo ama intaan soo baxo baydhabo dhulkii carrada samayd iyo bakool xudur dinsoor quura kaba bardaale ee kaydadka baay iyo bakool kismaayo koonfurta soomaaliya ama koonfur galbeed kaydkii nolosha soomaaliya kismaayo jubbada dhexe bo ale barawe shabeellada hoose afgooyada carada san ee webiga macnihii burqanayo jigjiga goday diridhaba gaarisa jabuuti cali sabiix ilaahi dameerjoog abaq ya macnihi muluxle tojore intaasoo dhan mamaan sheegta adressyada saasaan sheegi karaa haddaan u baahdo ok waxaa lagu yidri key structurs fura dhismayaasha review ku noqaa laguyiri key structure e until fura dhismeedka boqol iyo soddon ilaa boqol iyo lixdan iyo afar ku noqo these thinkshaayaasha aan always happen mar walbay dhacayn key structure t fura dhismeedka boqol iyo soddon whathappent maxaa dhacay oo simbol bas tenis ah waxaad kusoo aragtay key structure one undred tirty two forodhismeedka boqol labaiyo sodon ku noqo whathas happent oo ah maxaa dhacay oo simbol bas ret prfecttns taniska todobaad ah whathas pen happening maxaa dhacayay oo ah reent perfect cotius tns key strctur ne tirtree tree forodhismeedka boqol soddon iyo seddex birats burcadbadeedu wood oven badana barri waxay aasi jireen gold dhab bay ku aasi jireen inthe cafe goodka key stractur ne furodhismeedka boqol soddon iyo sagaal frinley tuulada laleeyahay sted waxaa la ydhahdaa posesses inay leedahay acarta tree geet habaaran key structur forsi furadhismeedka boqol lix iyo afartan baad ka fiirinaysaa waanu eegeynaa marga labaad ok exercses waxaa weeye layliyo weeyee Which verbs fi'ila de ayah in the passage mother Qujra tell us anaga in Oshaga? A. What's happening now? Mha da'aya ululajadu present continuous tenis tenis go bad. B. What always happen is? Mha marwal simple present tense. What happened? C. Mha da'aya the simple past tense, tenis go D. What has happened? Mha da'aya the simple rrfc eniska todobaad e what s maxaa dhacayay oo loola jeedo e asniska afaraad afka ingiriiska ifs baa laguyri the r form qaabka saxda of the rs ficilada inr ee qoyseyn ku jira do not refer to dib ha ugu noqon to the passage qormada until you finish ilaa adigu a dhamaysid the exercise laliga ha isqayaanin our do ageena rex rex laleeyahay sit maxaan dhii karnaa owuxuu fariisan jiray outsidbanaanka waaiikartaa sna waa dhii kartaa wuxuu fariisan jiray banaanka or frontgate ganjeelkeena banaankiis anbac uu qaylin jiray eveytime waqti kasta he isagu t maxaan leenahay simast ka dhig mar kasta uu doonayo onted uu doonayay come us, to, we, us, so i markastuu doonayo inuu soo galo the garden berta he isagu so bar oh. maxaa leenaha imst hewood bark wuu qaylin jiray antil ilaa iyo sumon qofi opent uu ka furo the gate ngea as the nigbor sidii dariskuba cmlain meeshaasi maxaan leenahay simlbast ka dhig camblainta ay uga cawdeen of the noise dhawaqa ama buuqa my haspand ninkeygu sbendi maxaan leenaha spent ayaan leenaha waxa We uu geliyay wis toddobaadyo ayuu wakti ahaan geliyey waktigiisu training him tababaridda uu tababarayo ega tres si eyga uu ugu riixdo hisbow lugtiisa on the lac gaanjada to let himse in si uu nafsadiisa gudaha u galo rex aga laleeyahay son dirbadiia amleam wuxuu ku noqdayxr qabiir buu ku noqday opening the gate furida ganjeelka however si kastaba hatee ween goorti i anigu go wen goorti i went aan aaday ama ween goortii i was going stctius markaan banaanka aadayey outside aan u aadayey shoping dukaamaysi last week toddobaadkii lasoo dhaafay i anigu you know, notice, notice maxaan leenahay

sinsthenmarkaa wixii ka dambeeyey he isagu develop horumarin wey maxaleenahay he developt wuxuu hormariyey simbl bastia ka dhiga he developt wuxuu soo kordhiyey another bad habit dhaqan xun oo kale ssun s islamarkii he opens uu furo the gate ganjeelka egu markuu furaba ganjeelka from the outside uu banaan kasoo furo he isagu cam maxaa leenahayi wuxuu soo galaa into the gardebrt nwat maalewts <laughs> wuu sugaa antil ilaa iyo the gale ganjaalku shatis u xirmo then kadib <laughs> <then, laughs> he isagu cit maxaa len imcit wuu fadriistaa anmaaenaars wuu qayliyaabaa leedaha antil ilaa iyo somo qofi lets him out uu dabada ugu saaroradibt cows ama probleem ah ama dhibaataha e uh, ay dhacday eyga uu sababay kadib horey iyo gadaal hemisagu durbadiiba lets himse in gudaha ayuu soo galay gudaha ayuu soo galaa wey maleeawuxuu bilaabaa rigamarkaleayimyninkygubay leedahay

holdup in ay jiraan gacmasar ontheroads jidadka macnuhu gacmosaar waa maxay taariikhdu waxaanu ku maqalnay wadamadii waxgumaystay in meelaha ay e gumaysteen sida south africa oo kale dadka madowga ah meelo ama wadooyinka mid ah dhulkoodu markay marayaan cadaankuna ay e fadhiyaan ay e orod ku mari jireen dadka madowga ah aysan e socod ku mari karin qaarna uh, macnihii iyagoo gacmaha kor u taagaya ay mari jireen sidaas darteed hold ap gacmasaar ayaala yhahdaa obdadkusy waxay yidhaahdaan in jiro hold up gacmasaar ontherods jidadka waxaan dhigi kartaa itsad waxaa la yiahdaa trshld in gacmasaar uu jiro ontherods jidadkaa

eeg price hadiyad ayaa was givn tor iyada la siiyey hadiyad ma ahana abaalmarin wey ra the romid as anaga waxay nonagu ballamiyeen n offi xafiis cusub waxay noo ballan qaadeen xafiis cusub nw office xafiis cusub ayaa was romisd la ballamiyey anaa waxyaabaha qaaskee adag wey ayaan baranaynaa noyt ogsoonow baa lagu yidhi ogow the way habka thes irs o sentences jumladaan labolabada u dhacaya hafben joint la isugu xidhay he isagu ran wuu cararaa to the station astaanka ama boosteejada ayuuu cararaa htedwxudoonahiran wuu cararay weeye markay r a n tahay bast weeye markamarkay bresent tahayna waa r u n infinitiva hiran isagu uu cararay to the station boosteejada ama astaanku u cararay hiwanted wuxuuna doonayay to catch the train inuu tareenka qabsado labadan jumlood labadooa waai he said to ranu, "arrive to the station, astanka, you arrive to catch Si uku kap sado. the train train, sasat lika taba lugu li." i, anugu, told you, hanku shage, about it, arinkawa huku sapan. i wanted to hand to help you, hanku awa. i told you, hanku shage, about it, arinkawa huku sapan, in order to help you, see, hanku awa. i open dadhor albaabkan qitl si degan aan ufuray a adiga ku qashqasaado anigu ma doonayn pent waxaan furay dhadhor albaabka qidly si degan ayaan u furay tt m si aan isaga u qashqashaadin isagu si adag buu u shaqeeyaa ht wuxuu doonayaa to his exams imtixaanaadkiisii inuu gudbo ama uu baaso ama uu barmooso he waks isaguwuu shaqeeyaa had si adag buu u shaqeeyaa wuxuu uh, u shaqeeyaa si uu oh, hmaybas uuu gudbo imtixaanaadkiisii he, uh, he isagu left wa uu uh, ka tegay t rth le warqadda uh, ayuu uh, ka tegay o th tabl misku uga uh, tegay he iagu

he was barking isagu qaylinayay sowthad wuxuu u qaylinayay in someone qofi would let him uu u fududeeyo out bannaanka inuu aado he as barkingfor isaga waxa uu u qaylinayay someon in qofi to let him out banaanka ama dabadda u saaro hesente ee telegram isagu telegram ayuu soo diray telegram waa aaladan maraakiibta ay ku wada hadasho waayadii horena macnihii teleefon ahaan loo isticmaali jiray haddana waa la isticmaalaa hisanta wuxuu soo diray m tgm buu soo diray hiag wuxuu doonayay hismother hooyadiis tlen in ay barato ama ay ogaato the goodws warka wanaagsan warka wanaagsan hsntm tgm ayuu soo diray rwuxuu usoo diray in tha hismother hooyadiisii mit tgood ews in warka fiican ay ogaato ama waxaadhigi karnaa tmotin hooyadiisii shd lern ay ogaato ama ay wax ka barato twarka fiica gg ayuu soo diray rmt hooyadiisii usoo diray muxuu ugusoo diray trka icayisku xirbaa lagu yii the lowin sntcs jumladaha soo socdaigaoka tgayatici h left alli aroortiibuu tegay hidinont ma uusan doonayn anti inaad macnihii ka tagta lagaa rabaa ogsoonow hi dinoant ma uusan doonaynin tosme inuu anigai arko soaast baad isugu xidaysaa h left ali aroortiibuu tegay snom si uusan aniga i, an -i, -i aragba labo the secretary xoghayuhu askd me wuxuu aniga iwydiiyy inttoffi xafiisku igu weydiiyey gudihiisii the manager maamulihii wanted wuxuu doonayy to speak to me inuu ila hadlo sowthad ayaad isugu xedaysaa waxaan leenahay the secretary xoghayuhu askd me wuxuu aniga iweydiiyey into th office xafiiska ayuu igu weydiiyey muxuu igu weydiiyey sowthad si aan

he wanted wuxuu doonayay to learn english inuu ingiriiska barto nt baad isuxisaga si adag buu ushaqeeyay inuu ingiriiska uu barto si uu ingiriiska u barto isagu iima uusan soo dirin his adrs ciwaankiisii halka uu degan yahay iima uusan soo dirin henisagu ma doonaynin me aniga To Write to him in an Saga Ukoro so that Halena he has not sent me his address address key see I'm in one key see emails and so therein so that not me to write him see Anna Saga I went to see him and go hand a and go hand a see I wanted to hand on to find out see anu or what had happened with i went to see him and to find out what had happened with the eye. in or out our dog rex used to sit outside our front gate and park every time he wanted to come into the garden he would park until someone opened the gate. As the neighbors complained of the noise, my husband spent a week training him to press his paw on the latch to let himself in. Rex soon became an expert at opening gate. At opening the gate, however, when I was going out shopping last week, I noticed him into the garden near the gate. This time, he was packing. So that someone would let him out. Since then, he has developed another bad habit. As soon as he opens the gate from the outside, he comes into the garden and waits until the gate shuts. Then he sits and parks until someone lets him out. After this, he immediately lets himself in and begins parking again. ystrdy my hsba removed the atereotardada qiimaha iyo qaayaha waxdheerow qdwaxaannu qaadanay amar alleh sson casharkii sagaaliyo kontonaad kaasoo ciwaankiisu yahay bga cenglish book firqadiisii Practice and Progress ارضيي عشرة مرور بحايدين صوتي يا ريا بهدا معلمين تنبطا يوح برشاد جعل وحانا عدكي سياد كوما قشان استاد ادم انكريس اما استاد كنتات ريبتت ادم انكريس ايا اذن سوى جارسية عشرة وعشرة كوبا حيا لو قد افكا صوماليقا هلبادي سلح جدود او كلاه اه ماي يمحا qof walba lahajada uu aadka u yaqaan ayuu duruusta uu ku qaadan karayaa aadna uu u fahmi og yahay midda adiga kuu fudud oo aad taqaan ayaad helaysaa si lacag la'aan ah casharadan lama iibin karayo laakiin qof kastoo soomaali ah waa uu gaadsiin karaa qofka kale si lacag la'aan ah waxaa dhici karta mustaqbalka inaysan ku ekayn fasalka hadda aan ku jirno oo keli ah waxaa laga yaabaa inay gaaraan dunida lagu baahiyo internetyada sidhiya lacag la'aan ayaa jira ilaa io hadda aan ognahay oo ardada la siiyo haddaba qof walba oo casharkan uu soo gaaro aakhiro cafis ma ahan hadduu sii iibiyo casharadan frei weeye qof walbaoo soomaaliyana waxaanu doonaynaa ama fahmi karaa afka soomaaliga bini aadam ah inuu ka faa'iidaysan karo waa haddii uu doonayo baahina ay u hayso barashada luuqaddan haddaba naftaydii iyo naftiina waxaan u dardaarmayaa rabbi ka cabsiga camalkana ilaahay dartiisii u qabo maxaa yeelay midkaad u camal faraysaa daraaddii ee ba uu arkayaa sahaydana badso safarka uu dheer yahay maxaa yeelay kaabadda la fuuli doonaa mid aad u adag weeye waxaannu ku wada jirnaa dhammaanteenna safka dheer ee geerida waxaanu ku xukumannahay dil aan ka baaqsasho lahayn waaran baana inoo go'an warankii israa'iil ayaana walacwalac nagu soo leh haddaba ardada qiimaha iyo qaayaal ahow haddii aad haysaan wax tale iyo tusaale ah si asluub leh idinkoo inasixi kara kiini ugu yar iyo kan ugu weyn aynan oranayn wrreedhe waad yar tahay ama cunug baad tahay ama shalabaad iscool soo gashay maxaa taqaanaa waxaanu diyaar u nahay oo hor alla ah in aan qof kasta taladiisii sida quruxda badan uu noogu soo gudbiyey canaan xataa hadday ku jirto aanu qaadanno maxaa yeelay ma oranayno annagu macalameyn baanu nahay laakiin waxaanu oranaynaa waxaanu nahay arday adinka idinla mid ah diyaarna u ah inaanu kala faa'iidaysano gacmo wadajir bay wax ku gooyaan soomaalida ayaa tirahdaa cilmigana ilaahay baa u saaxiib ilaahay baa iska leh kibirkana ilaahay garbasaarkiisii weeyey sida culimada ku xeel dheer diinta islaamku aanu ka maqalno haddaba kibirka aanu iska dayno aanu kala faa'iidaysanno islamarkaana gacmaha aan is qabsanno aan u dad noqono dalkeenii burburay iyo dadkeenii baabaay ee dalanbaabiga agoonta dabamad oo dhibaatooyinka hareeyay dal iyo dibad iyo qoxuntiyadan meel walba daadsan lagu wiirsanayo soomaalida meel walbana lagu kala tuurtuurayo ceebtan haraysay sharaftii cisigii karaamadii soomaalinimadaas intaannu sharaftii lagu yiqiin waa soomaali lagu yiqiin aan soo ceshanno aan isticmaalno wadiiqada ah geeljiro geel waa u wada jirtaa wuuna kala jirtaa iyadoo dalkii la wadaleeyahay qof walba gurigiisii iyo deegaankiisii nabad loo daayo haddana aan isugu imaanaa qaran mida biidni llaahi baari sidaas bayna u badan tahay inaan aayaddiina ku dabaqno ahayd isku duubnaada moslimiin yahay